oo cano wanaagsan daawadyaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay facebookk iyo youtube-ka ee xidigaha tyube muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee madaxweyne fardhiye iyo garaa jaamac oo la ogaaday inay ka diideen xasan sheekh maxamuud iyo dawladda u k in lasii daayo dhammaan maxaabiista laga hayo dawladda u k haddaba sidee ay wax u jiraan maxaa sekeenaya in xasan sheekh maxamuud iyo u k ay ka shaqeeyaan ama dowlada ingiriiska ay ka shaqeeyaan sidii gabi ahaanba loo sii deyn lahaa maxaabiista ugu weyn yahay faysal cabdi bootaan oo dhowaan lug laga jaray muuqaalkan ayaan ku eegeynaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibada halkan anu ku leenahay aynu ka horumarna wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha soomaaliya xasan sheeh maxamuud raiisul wasaariiisa xamse cabdi barre iyo dowlada ingiriiska ay ka wada shaqeeyeen inay ku cadaadiyaan madaxweyne firdhiye iyo garaad jaamac io guud ahaanba golaha garaadadasc in ay qaataan tallaabada ah in gebi ahaanba la soo daayo dhammaan maxaabiistii somalilan looga qabtay dagaalkii lagu furtay goodjacade ilaayo gumeys dagaalkaasi oo loogu magac daray dhuuma e, badani ayaa dhacay k augosto hadaba wararku waxay sheegayaan e, daawadyaal in dagaalkan maadaama somalilan lagu jebiyey somalilanna ay dhowr jeer oo hore hanjabaado dagaal soo dirtay in lagu idlayn karo hanjabaadahaasi dagaalna aysan dib u soo laaban karin haddii gebi ahaanba lasoo daayo maxaabiista laga hayo somalilan markii uu tagay madaxweyne cabduqaadir firdhiye magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxay wararku sheegayaan waxyaabaha a dawladda soomaaliya culayska ku saartay ayaa qayb ka ah in la siin doono muddo kororsi ama muddo uu xafiiska joogo oo labo sano kumeel gaara maamul goboleedyada wixii ay qabaana la qabayaan reer s c laakiin shuruudda koowaad ay tahay in la sii daayo dhammaan maxaabiista laga hayo somaalilan isla markaana inta xanuunsan ay dawladda soomaaliya dibadda u qaadi doonto inta wanaagsanna qoysaskooda ay dib ugu laaban doonaan haddaba arintaasi markii xaaladda ay ku cuslaatay madaxweyne firdhiye waxay wararku sheegayaan in uu madaxweynuhu la soo xiriiray garaadada oo garaajaamaca ugu horeeyey isla markaana uu ka dalbaday in ee arintan tala laga siiyo laakiin garaadad waxay sheegeen inaysan sii dayn doonin qof somalilan ay ka qabteen ayna ka dhowdahay inla laayo dadkaasi sababtuna ay tahay in ay u arkaan haddii dadkan la sii daayo inay berr soo weerari doonaan islasc atumadaba taasi waxay keentay markii madaxweyne firdhiyo uu ku laabtay dhulka sc in la ogaaday in madaxweyne firdhiya ay ku adkaatay in garaadadii uu ka dhaadhiciyo fikirka uu ka soo qaaday magaalada muqdisho madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo saaxiibadiisa oo dawladda u k ay kaabayso ay ka soo qaadeen fikirkan ee dhammaanba dhinacyadaasi oo loo dhiibay madaxweyne firdhiya animals... intii sharing... uu joogay magaalada muqdisho maadaama madaxweyne firdhiya ay ku adkaatay inuu arintan meel mariyo daawadayaal wararku waxay sheegayaan intaasi ay soo dadejisay in dawladda soomaaliya ay fariinka uga booddo maamulka sc khaatumo waana tii markii hore laga έos... saaray ee maamulka is sii qaatumo xulalka ka qaybgalaya koobka maamul goboleedyada oo muqdisho ka furmi doona dhawaan waa la wada hadlay waxaana firdhiya uu sheegay inuu wakhti u baahan yahay si uu uga dhaadhiciyo garaadada isaga ku xidhiira ee dhaqanka ah ee dagaalkii lagu guulaystay iyagoo kaalinta ku lahaa oo garaad jaamac u ugu horeeyo sidii arintan loogu guulaysan lahaa lana sii dayn lahaa maxaabiistaas laakiin garaadada ayaa halkooda taagnaaday oo sheegay in arintan iyaga keligood aysan go'aan ka gaari karin oo beesha daarood oo idil waxgaradkeeda ay tahay da ka in la hoosgeeyo maadaama daaroodka ay kaalin weyn ku wada lahaayeen dagaalka ka dhacay laascanood ilaa iyo gumeys marka xaaladda halkaas ay marayso oo weli ay adag tahay ayaa la sheegay in mar kale ay keentay in raiisul wasaaraha soomaaliya fagaare uu ka hadlo uuna sheego inay shireen reer c c iyaga isla iyagana ay markaasi labo sano oo ku meelgaara samaysteen laakiin dowladda soomaaliya meel ay ugu samaysay aysan jirin xili u ka qaybgelayay kulansu-aaleweydiin oo ka dhacay kimaliyamaea inlasii daayo gebi ahaanba dhinacyadan waxaa kasoo horjeeda dowlada cina dowlada cina waxay la safantahay iss qaatumo maxaaylcina waxay ka gubanaysaa in taywan oo gobol iyada ka tirsana xiriir uula leeyahay somalilan somalilanna ay taiwan ula hadlayso sida maamul ama dowlad ka madax bannaan dowlada china oo kale taasi marka waxay keentay daawade sida wararku ay sheegayaan in xaalka uu sii cuslaado awoodahaasna ay ku loolamayaan dadka intooda badana ay u arkaan in sc qaatumo ay isku dayayso dawladda u k inay cuuryaamiso oo somalilan ka hor ay uu soo qaado somaalilan hadda waxay ku dheggan yihiin ayaa waxa uu yahay in loo soo daayo maxaabiistooda marka hore kadib laga wada hadlo sc khaatumo ma ka go'aysaa dhulka somalilan mise kama go'ayso taasna waa dood kale oo dheer oo ay adag tahay in laysku fahmo maxaa yeelay waxaa muuqanaysa daawadee sida wararku ay sheegayaan in aysan xilligan fududeen in ssc kaatumo dadkeeda iyo deegaankeedaba laga ogolaado in calanka somalilan mar kale laga taago waa tii dhowaan ay sameeyeen beesha habar jeclo ciidamo kasoo jeeda ciidan ay ugu magacdareen s s b oo ay kula dagaalami doonaan sc iyagoo sheegay indhulka sc ay dib ugu qabsan doonaan waa tii la sheegay in ciidamo oromaa la keenayo meelo ka mid a furumaha dagaalka sida oog si ay uga qayb galaan dagaalka ciidamadan oo beesha direed la sheegay in ay qaybka yihiin maadaama wafdigii oromada ee hargaysa ka degay ay iyaguna muujiyeen inay walaalo yihiin iyaga iyo waliba somalilan oo beesha direed afar iyo labaatan jilib ama jufo oo ka mid a ee oromada ay ka soo jeedaan marxaladaso idil marka layskusoo koobo waxaa muuqanaysa madaxweyne firdhiya inuu ka dhaadhicin waayo garaadadiisa in ay soo daayaan gebi ahaanba dadka laga qabta ee askartaaraaiia isgu jira ee ku jira jeelaawaaeyn magaaaadka c kasoo jeedaintooda badan ay rumaysan yihiin hadii dadkan lasii daayo in laga adkaan doono sc qaatumo oo gebi ahaanba somalilan mar kale ay duulaan culus kusoo qaadi doonto dhulkooda ayna ka fududdahay in dadkan xabsiga lagu hayo ilaa la helayo xog rasmi ah oo muujinaysa in somalilan ay ka tanaasushay in dhulkan mar kale ay soo weerarto garaadada dhinaca ee somalilan dhowaanaan way hadlayeen waxayna sheegeen dhowr jeer oo hore inay si hoose iyo si korba ay ula hadleen dhinaca dhaqanka sc ayna ka dalbadeen inay u soo daayaan wiilashooda wixii colaadda ee jirtana markaas kadib xal loo raadin doono laakiin reer sc gebi ahaanba arrintaasi way diideen iyaga oo sheegay inaysan shaqo ku lahayn wax la yidhaahdo sii daynta maxaabiist laga qabtay somalilan oo faysal cabdi bootaan taliyihii aagga bari uu ugu weyn yahay faysal cabdi bootaan oo lug laga jaray kadib markii xanuunka macaanka uu saameyn ku yeeshay dhaawac ka soo gaaray lugtaasi ayaa sheekooyinkii ugu dambeya ay sheegayaan in xaaladiisa ay ka soo reynayso laakiin weli muusan muujin inta hadda la ogsoon yahay in xoriyadiisa uu dib u heli doono oo uu deegaanadiisa dib ugu laaban doono faysal cabdi bootan ayaa ka mid ahaa dadkii aad kaalinta ugu lahaa wixii ka dhacay magaalada laascaanood muddo sideed bilooda haddaba lama garan karo inta ay ku qaadan karto madaxweyne firdhiye in uu qaato go'aan dadkan lagu sii daynayo si nabadda somalilan iyo scc u dhexaysa ay u sii xoogaysato dhinacyada hubka ay isku urursanayaana gebi ahaanba hoos loo dhigo wixii ku soo kordha muuqaaladiena dambe ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan asxaabtada in aad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa maadsanadeen